alaabtan waa mask collagen ah oo wajiga anti aging ka dhigaayo, wajiga baby face ka dhigaayo, wajiga dhalaal qurux badan u yeelayo, sidoo kale wajiga daalka, qayraada, wasaqda, mugdiga, jacdadka, duuduubka wuxuu dhan ayuu maskan wajiga ka dejinayaa. Wajigana wuu nadiifinaa, wajiga wuu dhaqaa, wajiga wuu cadeynaa, wajigana hadda baby face ayuu ka dhigayaa. Maasha allah, waa masko dhan walbo ka dheela. Collagen-kan sidoo kale wajiga wuu ciirinaa, wuu naaxinayaa, wajiga hadaa caata ka tahay wuu kuu ciirinayaa, wuu kuu naaxinayaa, fitamiin wuu kuu siinaa, kush kush bucbuc ayuu kaaga dhigayaa. Labadii wajina waa loo isticmaali karaa, wajiga saliidda leh iyo wajiga dharayga oo qalalan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Nijaax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channel-kana Nijaax Qurxinta, oga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiina diini 16 kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa sida titelka video kusoo aragteen. Qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen wixii wara wixii hadala, hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka in kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka oo collagen-ka wajiga ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha allah. Marka igala bogta videoga soo socda, waxyaaba aynu ku hagaajisanayno iyo sidaan u samaysanayno waanu ku maasantiin sida quruxda badan ay ila socotiin. Bismillah, alaabtii fudeed ayaan hadda hagaajisanaynaa. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay waxa weelka yarka waxa inuugu jira waxa waaye waa jab moosa oo aan soo googooyo waaye, waa hal jab oo moosa oo aan soo jarjaray. Marka mooskan waa soo shiidayaa, marka aan soo shiida ayaan isku soo noqonaynaa. Mooska hadaa rtidna gacantaada ku jijibin kartaa, muhiimadu waa inuu kuu burbursan yahay ama kuu jajaban yahay. Marka ani waan soo shiidayaa, marka aan soo shiido ayaan hadda walaalahayga isku soo noqonaynaa. Mooskii waa kana waan soo shiiday, sidaasuu noogu soo baxay. Hadda marka aan soo shiiday mooskan sida ani sheegay, hadaa rtidna waa jajabin kartaa. Fargeeto yaraa soo qaadanay, saxana ku shubay, waa ku burburinay. Muhiimadu waa inuu un kuu burbursan yahay ama uu kuu shiidan yahay. Marka waa kaasaa jabkii mooskii ahaa markii aan soo shiiday. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay ukun, ayaa u baahan tahay ukunta. Weliba waxaa u baahan tahay qaybteeda jaallaha, ma ahan xabka shahriga, ayaa u baahan tahay hal xabo ukuna qaybteeda jaallaha aheyd ayaan ku daray mooskii. Mooskii iyo ukuntii ayaan hadda isku garaacayaa oo aan si fiican isku dhex gelinayaa alaabta, inaba caadi maahan. Wajiga baby ayay ka dhigaysaa nacnac, kaala iska arag, lagama warami kara. Hadda waa anti aging waaye, wajigaaga da-dhan ma ka muuqanayso, da-aday kaa saaran tahayna way kaa dejinaysaa. Alaabtii hadda markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhex geliyay, maasha allah, sidaas ismuudka ah ayay hadda inoogu soo baxday. Waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Waxaan ku darayaa alaabtan yarta oo caag inoogu jirto waxa waaye, waa xulbad waaye, waa xulbad shiidan waaye. Qaandada hafkeed oo xulbad ah ayaan ku daray, xulbadana aaday wajiga ugu fiican tahay. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa fitamiin E ayaan ku darayaa, waa fitamiinkii wajiga waaye. Wajigaaga haddii uu saliid leeyahay, fitamiinkan ha ku darsanin. Alaabta inta kale isku dardarsan, laakiin wajigaaga haduu qalalan yahay oo dharan yahay, ku darso fitamiinkan, waayo wajiga uu kuu qoynaya. Laakiin wajigaaga haduu saliid leeyahay, wuu boqoyan yahay, soo maahan. Marka fitamiinka waa kusoo daray, laba xabo kusoo daray, waa kaasa waa inu tusinayaa. Laba xabo fitamiina kusoo daray, markii aan kusoo daray kadib arkay inaana duubin. Marka waa kaasa fitamiinkii markii aan kusoo daray alaabtii, iyo waxaan isku qasaya. Hadda fitamiinka aan kusoo daray ayaan is dhexgelinayaa oo aan si fiican iskugu qasaya. Fitamiin kapsulka fitamiinka oo alaabta aan ku daraya meelaha shoobinka ayaa ka helaysiin. Alaabtii hadda markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, ugu dambeyntii collagen-keeni anti aging-ka ahaa, sidaas ayuu hadda inuugu soo baxay. Ama maski fududa, sidaas ayuu diyaar inuugu yahaatan. Oo keliya alaabtan waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sida isticmaalaysa, waxaa sameynaysaa marka hore wajiga ayaad isku dhaqaysaa oo isku soo nadiifinaysaa, kadibna hadda maskaaga ayaad wajiga marsanaysaa oo dhac ku siisanaysaa. 20 daqiiqo 15 daqiiqo intii aad jaanis aa heli kartid ayaad ku joogaysaa, kadibna waad iska meeraysaa. Maasha allah, hadda marka kuwaad iska dhaqdid, adaaba wajigaaga jecjeclaan doontid quruxdiisa insha allah, iyo dhalaalkiisa iyo sheenigiisa adaa ka yaabi doontid. Waxaa waaye alaabtan anti aging waa, wajigaaga da-dhan ma ka muuqanaysaa, dee da kaa saarnayna way kaa dejinaysaa. Sidoo kale alaabtan wajiga daalka, madowga, qayraada, wasaqda, mugdiga, duudubka, waxaasoo dhan ayay wajiga ka qaadaysaa. Wajiga way dhaqaysaa, wajiga way cadeynaysaa, wajigana way taagaysaa, wajigana way bilaysaa. Sidoo kale alaabtan wajigaaga haduu caato yahay, way kuu cayilinaysaa, way kuu naaxinaysaa, kush kush bucbuc ayay kaaga dhigaysaa.
لكن هدو وجهك هوري كوغو عجلناه كما عجلنيسو كليا وحاواي ويكو ضيع تريسا هدي لك وجهك وعاتك هاي وكلا وفيتامينك وكو يراي وكلا اما نفقات علابتا نفق يكو سينيسا وينكو عجلنيسا سيدو كلا علابتا وجهك ليشو ايه كدغيسا دلال قروح بدن ويسينيسا وجهكنا بيبي ايه كدغيسا هذا لغا ما ورم كرا علابتان فايدي دي علابتان سيدو كلا قورتا دا كعبيني سيدو دوب اما دا اديق عادة لهين اي كاسارن تو كلا ان شاء الله استعمال وچيغا سيدو كلا دا اديق عادة لهين دي كاسارن تا استعمال قعما هاي لغانا واد مرسن كرتا علابتان اسبوعي سيد دحدا دا مالين هدا كي استعماشيد اما لبا مالين كوغفلان وچيغا اغا نظيف قروح ما شاء الله وجينا جرالة او نظيفة وليشا او قروح بدن او عدان ayuu noqonaya insha Allah marka hadii ila soo tijaabiyo oo igla faa'iideysto alaabtan sidoo kale ma dhigmeyso ama ma ooleyso halka maalno asimisitid waxa waa wada isticmaal ma dhigmeyso ama ma ooleyso waa moos iyo ukun iyo waxyaabahaas ku jira alaabahaasna waxa waa ma la safe gareen karo ama ma ooli karaan insha Allah intaasina ina ila faa'iideen ayaan rajaynaya hadda fiidiyowgeena maanta intaas ayaan ku soo afmeeraya waayno kulanti dambe xiiso leh yaaniga inii sido video kale cusub walaalahayga videogan hada si share gareey si ay walaalo badan uga faa'iideystaan oo jecel waxyaabaha dabiiciga mar walba korkooda inay ku qurxiyaan walaalahaas oo kale ayaa ka faa'iideysanaya marka u sii share gare channelka hadii aad ku cusub tahayna soo dhawo minanka minankaaga oo channelka inoo subscribe gare inoo like muuqaalka hadii aad daawatidna like taanaga ilaawin like ta waa dhiirigelinteena koowaad.